maanta waxaa soo gabagabeeyay koobkii loogu magacdaray Aadan Faarax Abraar iyadoo lagu soo gabagabeeyay garoonka weyn ee Brole maanta ciyaartu waxa ay dhaxmareysay oo finalkaas ku soo baxay kooxda Hassan Sports Center iyo Hope Institute ciyaartan oo ku bilaabantay weerar iyo weelcelin iyagoo ay labada kooxood ay doonayeen in ay midba kale ay gool ka dhaliso waxa ciyaartu socotay waxa labada kooxood ay heleen fursado dahab ah laakiinse midna kama faa'iideysan ciidkii hore ciyaarta ayaa waxa ay ku soo dhamaatay eber iyo eber iyadoo wax gool ah habay yaraatay aan la iska dhalin waxa bilowday qaybtii labaad ee ciyaarta iyagoo ay taageerayaasha ay islaahayeen tababarayaasha labada kooxood ayaa ciyaarta wax weyn ka bedeli doona haddana waxa ay soo dhamaatay qaybtii labaad ee ciyaarta iyadoo hase ahaatee wax gool ah aan shabaga la iska dhalin waxa la gudagalay rikoorayaashi iyagoo la islaahaa talow yaa koobka ku guuleysan waxa rikoorayaashi ku badisay kuna guuleysatay koobkii lagu magacdaray Aadan Faarax Abraar kooxda Hassan Sports Center si kastaba ahaatee ciyaarta ayaa ku dhamaatay jawi degan hal Hassan Ismaaciil Sherbiere subraani.com garoonka Hassan Sheekh Muumin ee magaalada Boorama